garbado waa la qabtay laakiin xaq ilaahay ilaahay bidda diidin ma xoodha meeshii lagu tishanay ilaahay ma joogo dha meeshii shimbir lagu tishanays ilaahay ma joogo markaan ilaahay bidbaadi ma sha Allah alxamdulillah hadan waa ka saa mootadin ilaa hadan cirriidul meel ay qaaday meel ay martay waa raadi si walba meel walba waa gal waa way aniga wiilkayga nimankii dilay waa la soo xiray CID la keenay muddo ku jireen CID ilaa 26kii oo wiilkayga la dilay ilaa xilligan ta ka dhaxaydana cadaalad waa u way in dhawaan aan ba xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir waxa laga dareemayay isbeddel dhanka amniga ee ku sultan in lagu sameeyay la dagaalanka ciyaal weerarada waxyaabaha maan ka dooriya iyo amni darradii ka dhici jirtay xaafadaha magaalada Muqdisho iyadoo lagu gudi jiro bil barakeysan ee Ramadaan ciidamada ammaanka ayaa isbeddel lagu sameeyay ka gadaal markii amniga Muqdisho lagu wareejiyay ciidanka police militar oo lagu soo tababaray dalka Uganda kuwaas oo xaafadaha qaarkood lagu arkayo gaar ahaan degmooyinka Karan, Yakshi iyo sidoo kale degmooyinka Bariga kuwaas oo lala wareegay amniga caasimadda Muqdisho lana dagaalamayay ciyaal weerarada oo dhibaatooyin xooggan ku haya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho telefoonka muqaalbahiyaha CBA oo aan la dhexqaadnay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay isbeddelka amni inkastoo qaarkood ay sheegeen in ay tahay faanoole fari kama qotan si fiican waa ku raysan ciyaaloodiina aan event meel walba hadda sidoo rumaa ciyaal weerar wixii dhan waa ka raysanay alxamdulillah boqolkii boqol aa fiican maasha allah hadda isbeddel weyn aa dareemoonaa maasha allah wax ku dhibaa masoo aragtay kulleyn waa ku wareysanaa hadda ciidanka horeba ayaa ka fiican maasha allah dhiirigelin wax ku dhibaa sheeg wax ciyaal weerar hadda masoo aragtay wax tuugo masoo aragtay maasha allah wax masoo arkin aan dhahay infahmino waa kaasa kamid tahay dhalinyarada bajaajleyda oo runtii inta badan aad ka warqabto dhalinyaro kulamidka ah in ay ciidamada wajili jireen bal iyana ka waran maasha ya dhalinyaro oo adig kula mid ah iyo ciidamo booliisa dili jireen oo jagboonteeda jooga bal isbeddelkaasna iyana ka waran wallaahi hadda sidoo hore maasha allah waa dhaanna waa fiican aan iyo maasha allah ciyaalka waaba ku reysanaba boqolkii boqol kuba hore waa ka fiican kuba hore ayagaaba dhafar imaan dooriin soo cabaane soo dharjiyaana ayagaaba qoriga waxa taxtiri maayaanba liifle lagu bilaaba mar dhash waa kaasa waataay muddo ayaad wada ka tahay mooto bajaajka wallaahi jirtaa mid iyo labo qiso oo xanuun badan kugu dhacday maasha allah qisadaas waa ay ugu dhacday waxay ugu dhacday warshada caanaha hadaa taqaantid degaandiga godka oo istaal xoog agtiisa hadda kor mooto laga qaatay nin aan tabalaagsi kasoo qaaday waa gabar ay isii qaaday oo dhahay gabar meesha kasigaaba nin qori wata oo tuuteysan oo maaskareysan ayaa isoo galay dhinaca liif laga bilaabo liif markaa lagu bilaabo waa naxay markaa naxay furi aadaa maagaay cimaamadii kursiga la isku eeciyay jiray waa ka booda dana mid kale dhabi dhahay garbado waa la qabtay laakiin xaq ilaahay ilaahay bidbaadi diidin ma xoodha meeshii lagu tishanay ilaahay ma joogo dha meeshii shimbir lagu tishanays ilaahay ma joogo markaan ilaahay bidbaadi maasha allah alxamdulillah hadan waa ka saa mootadin ilaa hadan cirriidul meel ay qaaday meel ay martay waa raadi si walba meel walba waa gal waa way hadan waa kana giraaska wataa taas aan allah hal sano dhan daabshiilaa u shaqeynayo lacagteedan ilaahay u guday laba meelood ilaahay waa bidbaadi nafsadeedan waa ii bidbaadi deyntan waa iga bidbaadi boqolkii boqol hadan waa kana iska xamaashtaa dhalinyaro nin hooyo oo ku xariiga ahay oo gabdhoole ah maanta ana curud u ah oo ragna u ah oo xamaalata xoog ah waata fariinta aad u diraysay adaha ammaanka wallaahi waxaan ka codsan lahay wallaahi inayna garab qabtaan ay dhiirigelin noo sii sameeyaan oo dhalinyaradeena wixii ayna sii garab istaagaan aan jeclaan lahay maasha allah minaa horta ciidamadan hadda la keenay amni badan aan noo sugeen ciidamadii oo minaa mootileyti maagu duli jiray meelaha dee jambota kasi joogi jiray minaa horta waa laga saaray alxamdulilah amnigan magaalada amnigeeda nidaama noqday saasa ka lahamaa ana horta mada igu duxun maahaytay anti kor anti kubday jamhuuri aaday gabraa meeshii u qaaday talaha qaaday jamhuuriya u qaaday xaafada galay xaafada markaana galay mada ugu hankaaran weligay saddex sanaadaha mar mootkooda kaaran uliga mitagna halkaa lama tagay minaa dhawaato xun oo kulig soo kulmay waa ka soo cararay mootada inay ka soo cararaan laga yaabay markii dambi ilaahay ay soo bixmo hataa caadi waa sufiican abaarta waa minaa waa laga nasaday soomaa cabduqaadir telefishinka CBA wadada makaal mukarama magaalada Muqdisho